kalfadhigii golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta lagaga dooday mooshin xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland u gudbiyeen shirgudoonka golahaasi kaasi oo ku saabsanaa wax ka bedelida nidaamka xilka qaadista maayirada dalka gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo shirgudoominayay fadhiga ayaa ka hadlay mooshinkani madaxweynayaal waxa golaha loo keenay mooshin ku saabsan wax ka bedelka xeerka 2002 oo ku saabsan in wax laga bedelo xilka qaadista duqa iyo ku xigeenkiisa dowladaha hoose ee tiradoodu ahayd majority 2/3 in laga dhigo simple majority xildhibaan Siciid Cilmi Roble ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey nuxurka uu xambaarsanaa mooshinkani xeerka wuxuu ku soo baxay berigii hore haldheeri waxa weyn micnihiisu markay 12 matalan gabile oo kale ama berbero oo kale markay tiradooda guud ee golayaasha deegaanku 12 yihiin koolamkoodu waa 12 koolamkaasu hadduu fadhiisto lix baa ridi karaysay markaa koolamku waa 12 lix baa beridaa ridi karaysay dabadeeto waxa waashay golayaashii deegaanka gabile waxay maraysay 15 meeyar bay rideen burcona waxay rideen 6 markaa meeyar berberi 4 bay riday markii sidaa loo waashay golayaashii deegaanku waasheen ayaa golaha iyagu wax ka bedelay waxa la yiri 2/3 baa laga dhigay yacni matalan halkii 6 ay rideysay 6 xubnood golaha deegaanka ay ridayeen waxaa laga dhigay 14 inay ridaan muddo iminka dhowr sanadoodna saas ahayd arrintaas waxay meesha ka saartay golayaashii deegaanka shaqadoodii wada shaqaynayay ninkii meeyarkaa waxay ka dhigtay nin madaxweyne ah nin awooddii ku taklifalah nin siduu doono yeelaho 3 daloolo buu qabsanayaa xildhibaanadii matalan 12 berbera ama 12 gabley 7 buu la saaxiibayaa oo uu siinayaa oo odhanayaa guddida dhulka ahaada salaca leh deetle 14 kale gidaarada si kasoo go'aya deetle waa loo taag waayay waddankii maanta uu isbedelo nidaam buu yeeshoo dowlad cusub baa dhalatay dowlad wax saxayso wax bedelaysa madaxweyne wax saxaya oo wax bedelaya ayaa qarankii yimi sow maaha sala caleh markaa in lala jaanqaado weeye sida shirgudoonkaygu yahay waa sidaa waxaanu ku soo celinay markaa meel dhexaanu dhignay tii waalida ahayd sibil majoritiga ahayna waanu ka daynay tii 2/3 ahayd 2 daloolo 3 daloolo labana waanu ka soo rognay waxaanu ka dhignay kala badhya hal matalan golaha deegaanku waa 12 matalan dee 6 degme eeda ah sida burco gabley boorame berbera ceergaabo laascarood waa 12 baa imika ridaaya waa kala badh iyo hal halkii hore waalid ahaydna way dhaantaa halkan dee xukunka militariga ee dictatorshipka ana way ka hooseysaa qorshahaasaanu sidaa u soo dhignay waa sida shirgudoonkaygu yahay waa sida golaha iyagu madaxweynaha dhan ee qaranka ku ridi karo mooshinkan la horgeeyey golaha wakiilada Soomaaliland ayaa hore qaar ka mid a maayarada dalku waxay walaac ka muujiyeen meelmarintiisa islamarkaasina ka galeen dadaal badan oo ay kaga hortegayaan ansixinta mooshinkani balse hadda ayuu u muuqdaa in mar labaad la hor keenay golahaasi kaasi oo saamayn doona haddii la ansixiyo maayiro muddo dheer kursiga ku fadhiyey Cali Maxamed Xuseen Cali Wacaysaab TV Hargeysa.